shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay ku soo bandhigtay carwo ay isugu yimaadeen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Somaliland. Shirkadda Somtel ayaa ka mid ah shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwadaasi ka furantay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Somtel, iyagoo ka hadlay adeegyada kala duwan ee ay shirkaddu bixiso. maanta ICT-ga aan ka hadlaynaa, haddii aan infrastructure wadanka oo fiber optic uu kow ka yahay aan meel la saarin oo aan wahayn wax fairbrobeerkiisa laga yeelayo, annagoo backbone, annagoo last mile oo nukuwa ilaa xafiisyada guryaha la geynayo, taas waxay dhaawac ku tahay horumarka ICT-ga ee maanta halkaasi kaga dhawaaqay Australia. Waxaan soo jeedinayaa in ICT-ga iyo dhinaca wanaagsan loo isticmaalayo uu noqdo instrument iyo tool maanta aan ka baxno dhibaatooyinka badan ee na haysta. Ka shirka ahaan maanta waxaan ku soo bandhigi doonaa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyada shirkadaha hore u taqaanay, kuwa kale oo cusub oo maanta ay rumaysan tahay online bank portal oo ah inaad xafiiskaaga iyo businesskaaga iyo waxaagaba aad maamuli doonto adigoo meel kasta joogta. Taana waxaan ku shareen macaamiisheyda inay ka heli doonaan buugtaasi. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa adeegyadii kale ee dhammaan shirkadii idin hayeen, haddii noqotay iigala, haddii noqotay adeegyadii infarmadka, kuwii qoyska iyo faasaska, noqotay adeegyada solutionska ee warkaasi yaala. Waxaan halkan aan jecelahay inaan bulshada aan u soo bandhigo dhowr adeeg oo kala duwan oo shirkadda Somtel ay ku soo bandhigtay carwadan. Adeegyada waxaa ka mid ah adeeg aad iyo aad u casri ah oo ah adeeg la yidhaahdo Reach Me. Adeeggani waa mid aan ugu talagalnay macaamiisha kala duwan ee dalka joogta iyo eeladooda iyo asxaabtooda iyagu qurbaha jooga inuu isku xidho. Waana adeeg si lacag la'aana amba si fudud oon oran karo, runtii waa iska bilaash oo kale in qurba joogta ay ula soo hadli karaan eeladooda iyo asxaabtooda. Kaliya taa adeegan Somtel Reach Me waa application aad geliso internetka, waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka kala soo degi kartaa, isla markaana waxaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga, laptopkaaga iyo wixii adigu aad u baahataba. Marka waa mid aan ugu talagalay qurba joogto inay internet ay ku isticmaalaan, isla markaana lacag yar oo aad iyo aad u jaban ay ku jaajgareeyaan amba ay ku shubtaan, kadibna ay heladooda ula soo hadlaan si lacag la'aana iyo si haqab la'aanaba. Kaliya taa qofka macmiilka ah amba qofka aad la soo hadlaysid waxaa looga baahan yahay inuu sito kaarka Somtel. Meel kasta oo dalka ka joogana waad soo wici kartaa, maalin habeen baad la soo hadli kartaa eheladaada oo dhan, asxaabtaada oo dhan maalin habeen baad la soo hadli kartaa. Qofka halkan jooga wax alla wuxuu u baahan yahay ma jirto, internet oo ma baahna, mobil weyn oo casri oo ma baahna, wax kale applicationka laftigiisa inuu isagu la soo dego ma baahna. Qofka jooga qurbaha amba dibadda dalka dibaddiisa ayaa applicationka la soo degay Somtel Reach Me, kadibna wuxuu si fudud oo soo hadli doonaa dhammaanba ciddii uu doonayo maalin habeen si aan xaddi lahayn. Adeegga waxaanu jecelahay inay bulshada qurba joogta ka faa'iidaysato si ay si fudud ugula soo xidhiidhaan eheladooda iyo asxaabtooda. Inta badan waxaa laga yaabaa markaad doonayso qof ehelkaaga inaad la soo xidhiidho inaad ka raadiso internetka, qofka haddaanu internet ku jirin amba WhatsApp-ka marka aanu isticmaalahaynin ay adag tahay inaad la soo hadasho. Laakiin adeeggani wuxuu suuragelinayaa qofku mobilkiisa tooshla isagoo wata, isagoo internet haysan, isagoo miyi jooga, isagoo xoolihiisa la jooga, isagoo beertiisa jooga, inaad maaliyo habeenba aad la soo hadli karto si lacag la'aana. Kaliyata waa inuu haystaa kaarka Somtel. Adeegaas waa adeeg aan doonay inay bulshada ka faa'iidaysato, waa adeeg aanu jecelahay inuu isku xidho qurba joogta iyo qulqul joogta iyo dadka eelada iyo dadka asxaabta intaba. Adeegyada kale aanu maanta halkan kusoo bandhigna waxaa ka mid ah inaan macaamiisha u sameyno qiimo dhimis gaadhiisa ilaa 125 dhinaca adeega 4G-ga markay macaamiisha iibsanayaan. Waxaana nagu bishaareynaa amba aanu ogeysiinayna macaamiisha inta carwadu ay socoto haddii alla ka dhigo inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas oo iyaduna ka socon doonta halkan hoolka Hotel Mansour. Adeegyada kale aanu soo bandhignay waxaa ka mid ah inaanu macaamiisha u laban laabnay amba aanu aad ugu kordhinay xaddigii hore ee internetka ay heli jireen, gaar ahaana dhinaca 4G-ga, kaasoo iyadana insha allah aad ka faa'iidaysan doontaan maalmahan aynu ku guda jirno carwada. Waxyaalaha kale aanu doonno macaamiisha inaanu la wadaagno waxaa ka mid ah adeeg cusub oo ku siinaya
in maxayday internet aan xadi lahayn oo aan maalin iyo habeen marna kaagu ahaynin telefoon aan xadi lahayn oo maalin iyo habeen marna aan kaagu ahaynin kaas oo kaliya taad qiimo yar bixin doonto isla markaana aad ku isticmaali doonto bisha oo dhan dhamaan adeegyadaas waxay diyaar ku yihiin in munaasabadan carwada adeegyo kalena way jiraan halkan aan lagu faafayn doona macaamiisha markii insha Allah ay noo yimaadaan waxyaala aan ku soo bandhignay intaas oo kaliya tama aad buu tiro badan yihiin shirkad ahaana waxaanu carwadan ka qaadanay qayb aad iyo aad u ballaadhan hadday noqoto dhinaca liveka oo shirkad Somtel ay liveka ka tabinaysay carwadan iyo hadday noqoto wifi-ga internetka lagu isticmaalay goobta waanu ku soo bandhignay internet xawaarihiis aad iyo aad u sareeyo maadaama shirkadda Somtel ay tahay shirkad mar walba hormood u ah xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa